abaar kulul oo saameysay dad iyo dunyo ayaa ku dhufatay gobolka waqooyi bari Kenya iyadoo ay xoolaha intoodii badnayd leedeen halka inta soo hadhayna lagu taaglayay sidii loogu heli lahaa daaq iyo biyo. Deegaanada Faafi iyo Masalani waa deegaanada ay abaartu sida ba'an u saameysay, waana deegaanada xoolaha nuugulka lagu dhaqasho badan yahay gobolka waqooyi bari Kenya. Waxaa gabaabsii ah helitaanka biyaha iyadoo inta badan baraagihii biyaha kaydin jiray ay gureen, waxaana waraha fara ku turiska ay biyuhu ku jiraan ku hardama dadka iyo dugaagga. Halkan waa mid ka mid ah waraha fara ku turiska ee ku yaala deegaanka Mare ee dhacay inta u dhaxaysa Halluuqi iyo Masalani. Camal meeshan hadda dhoobo yar baldoos aan oqo dowladda aan oqday dhoobo yar oo ku jireen maalin hore gisaan u korlaan gaartay meeshan arkaysiin habeen ani kaliya igu qabsatay macamal dadka oo dhanba wax xanuunsan iyo muxuu noqtay wax ma aragtay oo rafaadsan buu noqtay keligii dhooba oo meeshan ku jirta waa reeba gesi gesiya ka cadowsan maxaa u malaynaya gesida habeenka waa isagtay meeshana ka soo daadatay meeshana waa ka soo daadatay gesiya aan waxba haysan ushahan goolkan haasto dhe gesi ku reeb maxaa u malaynaya daba u qaatay waa helgaada waa helgaada waa reebe ilaahay ba iga celiyay waa naga gadoontay maxaa u malaynaya dhib uu na qabtay dhib aad iyo aad uu noo qabtay rafaad gaajo wax kastaaba uu na qabtay. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta Jubbaland uga warbixiyay saameynta ay abaartu ku reebtay. Awadeed labada dowladood een u degannahay een shicib u nahay een dadweyne u nahay waxaan u sheegayaa haddii tallaabo degdeg aan la qaadin meeshaasay inay dhibaato badan oo adduunka saaban doonto inay ka imaan doonto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa raashin iyo biyo xoolo wixii la dhahay erer waaye gaariga wuu ka wareegsanaa iyadoo jidka shalaalan gaariga wuu ka wareegsanaa iyadoo jidka arigu waa sidii oo kale dadka haddaad aragto nafaqa darrada lala dhammaanayo haddaad aragto jinta maxay la-eg tahay coos bay la-eg tahay qofka garabkiisa inta uu la-eg yahay dowladda waxaan ka baryahaynaa indhahanaga anagu waxbay soo arkeen odayaal wax garadaanna mushaahid baan u raacnay iyo inuu tolki tolkaanag yahay waxaan ka argagaxnaan soo aragnay dowladda waxaan ka baryahaynaa dowladda government iyo dowladda dhexe waxaan ka baryahaynaa si degdeg ah inay loola soo gaaro anigoo rabo warkaanaga hataa madaxweynaha in la gaarsiiyo. Ugu dambeyntii xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Ijaara Bishaar Cabaas oo socdaal ku tagay deegaanada ay abaartu saameysay ayaa dowladda dhexe iyo tan heer deegaan ku dhaliilay sidii ay uga gaabisay inay wax uga qabtaan dadka iyo dunyada ay abaartu saameysay. Abaarta horta waxay jirto hadda taagan sida odayaasha noo sheegeen muddo ilaa 60 ilaa 70 sano kamay dhicin eridan Ijaara ama Ijaara constituency waa abaar aada u kulul. Warihii biyaha kudi constituency-ga kan oo kale waaye marka haddana waxaad moodaa Kenya sidaad ogsoon tihiin sidii 2010-kii oo sharciga cusub imaaday laba dowladaa jirtaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedaa jirtaa haddana labadii dowladba waxaad moodaa inay layac aad iyo weyn ugu ahayn dadkii deegaanka Ijaara maxaa yeelay waagi hore markii abaaro sidan ka dhacaan waxaa la arki jiray tallaabatan aada ugu weyn marka haddana waxaan ugu baaqayaa dowladda countiga Garissa iyo dowladda dhexeba wacaminaad oo degdeg ah in lala soo gaaro dadkan maxaa yeelay hadda ilaa saacaddan la joogo wax bini aadan oo dhinta ma leh laakiin xoolihii iyo xayawaankii waa dhammaadeen. Cabdirashiid Dhaane, Jubbaland TV, Garissa.